gadisiyada waxnahay wanaaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa. bismillahi raxmaan raxiim. anigoo ah bare cabdibare cabdiraad cabdiqaadir yaasiin rabiile ahna bare ka mid a barayaasha dugsiga sare sheekh ibraahim sheekh yuusuf ageeska calibax waxaynu halkeeni kasoo wada doonaa casharadeenii onlineka aynu ku dhigan jirnay gaar ahaan fasalka form tuga chabtarkiisa lixaad ee forceska aynu ku jirnay ay si toosa haddaynu casharkeena u gudagalno waxaynu dhigan doonaa maanta waxaa loo yaqaano force and distance multipliers, force and distance multipliers. waynu garanaynaa kolay kelmadee anigu cusub maaha. forcku waa garanaysaana waa xooga, distanckiina waa garanaysaana waa fogaanta, laakiin hadafka weyne maanta meesha ku jira waxaa weyaan waxaa loo yaqaano multipliers waxaa la dhahdaa ayaa jira oo waxay laalaabaan markaa maxay xooga kaba soo qaad. haddii xoog aad uba isticmaalaysay labaatan iyo tana waxaa laga yaabaa in xoog aad loo baahnaa inaad ka qabato xoog intan ka fara badan ay kuu fududeysa markaa qalabkan yare simbal mashiiniska oo iyagu marka waxay sameynayaan waxa loo yaqaano multiplier, way laablaabayaan, way fara badinayaan. Right. marka force and distance multipliersku waa qalabka markaa maxay xoogeenii markaa inoo markaa limilaabaya. dabcan qalab fara badan baa jira oo marka la dhahdo force multipliers ah oo ay ka mid yihiin markaa maxay sensorska iyo qalabyo fara badan markaa laakiin nagu waxaynu si toosa maanta haddii ilaahay ka dhiga u gudageli doonaa bal calculationkooda qaabka loo xisaabiyo haddii adiga markaa lagu siiyo wixii gifana ee lowrkii iyo effortkii iyo markaa wixii la halmaala markaa adiga lagu siiyo way. markaa ujeedadeenu waxa weyaan casharkan in haddii layna siiyo gifanka sida halkan qalabay markaa inoo taala inaynu markaa aynu soo qarin karno oo markaa aynu ka shaqayn karano. halkan example one baa inoo yaalla. waxaa laynagu dhiginay an operating water pump. pumpkan markaa waxaa lagu waraabiyo markaa qalabka markaa biyaha wax bomb gareeya ee soo tuura ayaa waxa uu leeyahay resistance waxaa la doonayaa resistance of 480 newton is overcome by an effort of 72 newton. resistance-kan 480 newton ah ayaa waxaa markaa ka qaalib noqonaya by an effort xoog markaa effort ah 270 newton. haddaba su-aashu waxa weeyaan haddii distance of the fulcrum haddii fogaanta markaa halka shaygan uu ka wareegayo from the point where the resistance axis halka markaa resistance uu ka jira ay tahay 0.52 mitir adigu waxaad raadisaa distance-ka ugu jiro fulcrum-ka meeshan laga wareegayo from where the effort axis. su-aashan waxa weeyaan haddii lagu siiyo resistance-kii iyo maxay heeday dee lowrkan culayskiisii iyo markaa effort-kii iyo distance-kii markaa uu u jiray maxay heeday halka uu ka wareegayo markaa ugu jiro inaga waxaa laga doonaya markaa maxay fogaanta uu u jirayso effort-ku falkaramka halka uu ka wareegayo. dabcan haddii gifanka la hayo solutionkeedu aad bay iska fududahay oo wixii calculationa waa very simple. waxaad baranaysaa maxaan hayaa waxaan hayaa lowrkeenii oo 480 newton ah iyo effortkeenii oo 72 newton ah. distance of the load from fulcrum fogaanta uu u jiro lowrkeenu halka sheegani uu ka wareegayo iyaduna waxa weeyaan 0.25 mitir. marka waxay naga dhiman oo inaga dabca lina weydiiyey distance-ka uu effort-keenu u jiro halka markaa uu ka wareegayo shaygu. marka saddexdeena horeba waa inoo given marka waxaynu odhan doonaa
effort ka oo lagu dhuftey distance of the fulcrum from distance of effort from the fulcrum effort ka oo lagu dhuftey distance ka isagu ugu jira halkuu ka wareegayo wixii noo leegay load ka oo lagu dhuftey load ka inta uu ugu jiro halka sheegay marka uu ka wareegayo waxaan odhan doonaa dabcan waa la nisiiyay marka maxaa yahay effort keeni oo 27 newton distance laakiin effort uu ugu jiray halka sheegay uu ka wareegay ama fulcrum ka ma hayno saad raadada dib aan iska qaadanayna intan waxaan leekaysiin doonaa marka maxay intan waxaan leekaysiin doonaa intan waxaan leekaysiin doonaa 480 newton kan oo ah marka maxay load keeni iyo distance ka load ku u jiro sheegay meesha uu ka wareegayo oo ah 0.25 meter hadii aan taas ku fududeyno oo si aynu diidan gaar loo baxno waxaan oran doonaa labadana isku dhufanay oo loo qaybiyay 72 newton oo aan dhinac kasta marka maxay u qaybinay 72 newton distance kan uu marka uu u jirayo marka maxay loadkeenu marka uu u jirayo wuxuu may noqon doonaa 480 newton lagu dhuftey 0.25 meter oo loo qaybiyay 72 oo ah 1.67 meter one more time hadalku celiyo example 1 keenan waxaan loadkeenu waynu haysanaa effortkeenu waynu haysanaa distance-ki uu loadku u jiray fogaanta waynu haysanaa marka waxay naga dhiman distance-ka oo effortku u jiro halka sheyga marka effortkan iyo distance-kan fogaanta u dhaxaysay halka sheygu ka wareegayo iyo effortka intii u dhaxaysay ayaa marka la naga doonayaa marka waa kan waxaan oranayaa effortkeenu waa 72 laakiin effortkeenani fogaantii uu u jiray halka sheegu ka wareegay fulcrum-ka ma haysano laakiin waxaan haysanaa load-kii iyo fogaantii load-ku uu jiray halka sheegu marka uu ka wareegay labadan isku kala dhufo dhinac kastana waxaad nooga qaybisaa 72-ga waxay noo soo bixi doonaa 1.67 meter halka waxa yaala example-keena hore dabcan ka duwan example-keena hore waxa la naga doonayay fogaanta marka ayaa la naga doonayay laakiin balada keenu waa su'aal ka duwan waxa la weydiin doonaa waxa loo yaqaan velocity ratio waxa la nigu yiri power of length power ama waa per yar ama waa shay marka qayb qurub yar oo marka dhererkiisu marka uu yahay 120 cm ayaa haas it is fulcrum situated waxa marka shabarti uu ka wareegayna marka la dhigay at the distance waxay u jirtaa marka maxay 20 cm ah from the load ka waxa la naga doonayaa velocity ratio of the part dabcan tan iyaduna formula leedahay oo velocity ratio halka maayna u taala waxa lagu helaa distance kan oo loo oo dhiga mar weyn oo isticmaala doono loo qabiyay distance ka marka maxay yar way waa distance of the load oo loo qaybiyay distance of the effort distance ka load ku meesha uu jiro waxaan u qaadan doonaa d weyn distance ka uu effort ku ugu jiray waxaan u qaadan doonaa marka maxay d yar kadib markay labadan distance ku qaybino waxay noo soo bixi doonaa velocity ratio wax la yaqaan marka aynu given keenay sidii horeba aynu qorno distance ka load ku waa 20 cm distance ka effort keenanina wuxuu may noqon doontaa 120 oo aynu ka jirnay marka 20-kaas oo ah marka maxay 100 cm marka labada distance ay saxayna hayna midna waa 20 cm midna waa 100 cm qaydeena waxaan oranaysaa velocity ratio waxa lagu helaa d capital divided by d small marka d capital keenina waxaan haysanaa waa 100 cm waa distance of the effort d small keenina waxaan haysanaa 20 cm oo ah distance of the load said radid 20 cm marka aan isla saarno 0-gan iyo 0-gan aan isla saarno xagan divided by 2 waa 1 xagan divided by 2 waa 5 said radid waxay noo soo bixi doonta 5ta bila unit ka ee wax halbeega aan wadanin marka 10 keenin wuxuu buu ahaa calculation iska dilin weydiin su'aal noo caaso kala velocity ratio ah oo su'aashayna damba ah iyo su'aashayna hore marka oo ahayd distance ka marka ugu jiro effort keenu ugu jiro way marka guud ahaan si marka aad eegto waa iska kooban yahay waa two examples iyo marka ciwaankeenas
waagii baryaba aw bax laga waraabsho waagii baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa.